mid ka mid ah wanaagida qof uu sameeyo waxa ugu qiimo badan daryeelka xayawaanada dabjoogta ah ee shimbiraha. Sheekada ninka loogu yeero aabaha bisadaha waa mid leh xiiso gaar ah. Qasan Yunis waxa uu in ka badan 20 sano quudinayay xayawaanada ku sugan Masjidul Aqsa. Jacaylka uu u hayo bisadaha ayaa ka dhigtay in dadka reer Falastiin ay ugu yeeraan Abu Hurayra, magacaas oo asal ahaan uu lahaa mid ka mid ah saxaabadiina Muhammad oo caan ku ahaa jacaylka bisadaha. Dhammaan shimbiraha iyo bisadaha ayaa halkan soo xaadiraya keliya marka ay ogaadaan in aan soo galay masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Tanina waa hadiyad xagga Rabbi ka timid. Qasan waxa uu 9 daqiiqo maalin walba u soo aaday masjidka isaga oo ka imaanaya xaafadiisa lagu magacaabo Araara si uu u soo gaaro Masjidul Aqsa. Isbuucii 5 jeer ayuuna halkan imaanayay. Allah u naxariistay bishii Janaayo sanadkan 2022 ayuu ku geeriyooday dalkiisa Falastiin iyadoo la soo wariyay in uu u dhintay COVID-19.